السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب هذا قيمة هي قدر أنتم مدنو ملك الصوت دافع دوني ذا هي الدعالة بأذكر جوكتان سبح ونكسن قلب ونكسن يهب ونكسن وقت كسته أو أي إذن تهيبة ونكسن كسر دواده وربحنا دي قدم بي أما أبلي ذا دي مركز تي جور كسته هي ولي حل كسته با أنا جبرتان وحان إذن ودا وربحنا دك دجا أو ولي بعاد عاد ودا لبقف أي كل حلك أي kudhaawacmeen dad kasoo jeeda maamulka argixisada maleeshiyaadkaa la magacbaxay somalilan kuwaas oo jidka loo galay waxa ayna ku socdeen caasimada dalka etoobiya haddaba sidii ay wax u dhaceen iyo warbixinta oo dhammaystiran ayaan idiin wadaa dhinaca kalena waxaan idiin wadaa wasaarada waxbarashada maamulka ee sasii khaatumo ayaa iyaduna fariin kaba dambaysa u dirtay macalimiintii ay dowlada federaalk soomaaliya ay qaadanayso inay afar iyo abaatan saac gudahood ay kusoo diyaargaroobaan warbixinteena u dambeysana waxa ay iyaduna ku saabsan tahay wararka isasoo taraya shilkii ka dhacay gudaha xabsiga caasimada soomaaliya ee muqdisho maalinimadii shalayta ahayd -e halkaas oo weerar ka dhex dhacay gudaha xabsiga ha dhimashada

magalada hargaysa kuna sii socday caasimada dalka ethoobiya ee adisababa haddaba sidee ayay wax u dhaceen wararkana soo gaadhaya ayaa sheegaya inin jabahad ka tirsan canfarta ay jidka u galeen gaadhigan kadibna ay rasaas huwiyeen ugu dambeyn laba ayaa ku dhimatay halkaa shan kalena ay ku dhaawacantay marna waxaa la sheegayaa oo la leeyahay oromo jabhad ka tirsan oromada ayay ahaayeen kuwaas oo maagtay gaariga xabadeeyay waddadana isbaaro u taalay halka dhinaca kalena la leeyahay canfarti ayay ahaayeen iyaga ayaana falka xun gaystay ugu dambeyn laba qof ayaa ku dhimatay waxaa kamid ah sawirka halkan idinka muuqda khadar cilmi cige waa ganacsade haystay kambaniga -e -ka lagu magacaabo sbeer baartiga kaas oo ku yaala gudaha magaalada hargaysa ugu dambeyn wuu geeriyooday halka marxuumka kalena magaciisa la yidhaahdo mawliid maxamed cabdi labadooduba way ku dhinteen halka shan kalena uu dhaawac ka soo gaaday haddaba haddii aad abeesa korsato marka dambe adiga uun ayaa u aayaya annagu idinkala garan meeno canfar ahaayeena oromo ahaayeena idinka uun ayaa hoosta u galay intaad walaalkiinii soomaaliyeed ka cararteen ayaad oromo iyo canfar iyo jiniya jaan waxaan la garanayn hoosta ka gasheen hase ahaatee maanta abaalkiiniibada haysaan annagu kuma farxano halkaas waxa ka dhacay shilka geerida ka dhacday ilaahayna waxaan uga baryanaa inuu labadaa nin u naxariisto inta dhaawacana uu u boogaadhayo hase ahaatee tani waxay idin tahay tusaalo iyo cashar haddii aad ka cararto walaalka ama aad ka fogaato in jidka u waraabe ama bahal uu kuga cunayo waa lama huraan tii ayaa maanta taagan shalayto waxaad lahaydeen oromo iyo etoobiyaan iyo jinya jaan ayaanu nahay soomaaliba ma nihin maantana waka kama hadli karaan ficil kama bixin karaan weerar jawaaba ma qaadi karaan shir jaraa'id ay kaga hadlayaan ma samayn karaan xataa ma dacwayn karaan هسي أهاتا وحان إذن لا يحي ورولا لدين صوماليات إيو أمد الصوماليات إذن تعل وصولابتا وحي سوكر لنا إن شاء الله تعالى قدال أيان إذن كلاسو دا قدونا أي هدبا ما فرينتي أدن أي دولة فدرالك أي قادنس بل <سؤال> مركا كان أي نوضا الحمد لله alla ham sada alaa saidina maxamed raale ali asxaabi ijmaciin waxaan salaamaya dhamaan umadda muslimiinta ah umada soomaaliyeed dhammaan reer c c oo dhan waxaan rabaa inaan halkan in yaro kusoo gudbiyo ah waan ogeysiis ogeysiiskaasoo ku saabsan macalimiinta dhowaan ay soo gelisay dowladda federaalka soomaaliya website-keeda oo laga qaadanayo dhammaan gobolada soomaaliya oo dhan laga qaadanayo maamul goboleedodoo dhan laga qaadanayo wuxuu ku socdaa si gaara maalimiinta joogabwruntii afar iyo labaatan sac gudahood ayaa loo qabtay macalimiintaasi inay ku soo diyaargaroobaan waana macalimiintii ay qaadanaysay jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ama dowlada federaalk soomaaliya runtii dhowr boqol oo macalin ayay ka qaadanaysaa maamulka esasi khaatumo iyaga oo weliba ka howlgeli doonam كشغين دونا وسارة دا قود اي وحب اي دولة دا فدرالكا سوماليا رونتيه وقلمو runtii waa guul muhiima taas oo waliba u soo hoyatay shacab weynaha iyo weliba maamulka s c khaatumo macalimiintan maanta wixii ka dambeeya waxa ay noqonayaan macalimiin qaran kuwaas oo waliba hoos tegi doona wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka soomaaliya hase ahaatee waxaa loo sheegay inay kusoo diyaargaroobaan muddo afar iyo labaatan saac <gudu> warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay weerarkii maalinimadii shalayta aheyd ka dhacay gudaha xabsiga weyn ee magaalada muqdisho runtii dhimashadu sideed weey dhaawacuna waa koob iyo abaatan sideeda dhimatay shan ayaa ahaa askari halka saddexda kalena ay ahaayeen maxaabiistii saldhiga ku xidhneed hase ahaatee arinta fajicisada ah ee lala yaabay waxa weeye in maxaabiista kriminaalka dambiyada waaweyn gaystay ee dilaayaasha ahaa in bambooyin iyo hub lagu maaweeliyey shacabka inay barkinta hoostooda ama ay qolalka ay ku haysteen hase ahaatee waxaa is-weydiin mudan waxaasoo huba sidee ayaa loo soo marieyay intaas oo jekboonti ilaa inta gudaha lasoo gelinayey lasoo dhaafsiiyey gudaha iyaga qolalkoodii loogu keenay xaggee ayay jireen taliyaashii ama saraakiisha saldhiga ama weliba ciidamadii waardiyaasha ka hayay ساليكا اسكت سودا دو دو رونتي مسيبكارا ايا كان ادي ولبنو وارين فيلم ويايا ايا نغطي hkbont bannaanka haddii ay ahaan lahayd maxay kaa dhibi lahayd waaba loo garaabi lahaa laakiin waa talisyada waa saldhigyada ugu amniga badan magaalada muqdisho in gudihiisa laga dhex adeegto welibana hub intaa la-eg la soo geliyo weerar intaas oo daqiiqa qaatayna uu ka dhex socdo runtii waa arin aad iyo aada u cajiiba jawaabtaana waxaa looga fadhiyaa saraakiisha iyo madaxda ugu sarsareysa dalkaloaahadh